بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دباد شبكة لغة برت علمي كمبيوتر كي لقضاها السما ودا أكاديمي. إن شاء الله ما تحن قادم طونا عشر قارة هي سقارة نالي عشر كمان تان سيدا قارك وقادم طونا وحوية هاي انترنت كي انت لغة سمين كارو أو معقول كا iyo qaabka looga samayn karo. Insha Allah maanta isla arki doona muqaalka. Haddaad dhameysatid xog badan oo faahfaahsan waad heli doontaa. Inaad dhameysatid isku day, dulqaad yeelo. Intii waqti badan aad ku bixin lahayd xoogo qaldan, insha Allah waxaan rajaynaa in midkan haddaa xitaa hadduu 20 daqiiqo kasii bato wax badan aad ka faa'iidi doontaa. Taas anaa ku huwa insha Allah. Waa xaqaaiq aan ku soo bandhigi doonaa iska hadal iyo wax haddaa adigii la sad ahaantaada views lagaaga raadinayo maaha. إن شاء الله سودة ومركلة وح أربنا إن ما أنت هذا حقائق ضد يوحدي أن صوب عندنا وحي تاي مركي أن وح أن جوجل قرينا أن هذا أنت عمل كقرن سيد أونلاين العقل الله سمي هذا سيرج مركي عن بعنا وحي أن صوب بحي دون دور ضد وكل دوين مد بقي مجارة هذا وكقرن يهي كاهر تقولي إنه قدي هذا دي هذا أنت إيمانه أو جوجل كعمل أن كقرن كونك فيوز ما كان كهلي كرا عمل how to get كنت فيوس ميق عمل أنكو هيلي كراه دا انتو كسيرج كرايو وحا إيسو بيح دونتو قيمة يال كالدوين أو ويلبا أد أو كالدوين آه إيسو بيح دونتو مركا محا صحة محا صحة حقيقة إن شاء الله وعيس الأركي دوننا سيدا عادي قنا عادي اللي صداهان تادي لغي يو إنت سوي ديسي انترنت كلا انتيا لغي سمين كرا قيمة انتيا لأك كنك فيوس محانكو هيلي كرا إن شاء الله كون فيوس آنيقا حدا يو كبادن بردي حدا soo booqato marka insha Allah analysis-kaygii gaarkan ku tusi doona. Waa sababtan ku dhahay xaqaaiq oo hadda si rasmi ah aan kuugu soo bandhigi doono marka insha Allah maanta aan isla arki doona. Horta mid ugu horeeyso ah internet lacag ma laga sameyn karaa? Haa, waa laga sameyn karaa, waa run, waana ku tusi doona aniga la sadexdeedii. Laakiin sida loo buunbuuninayo ma tahay oo hadda marka aan ku qoro internet sidee lacag looga suubiyaa oo kale. Inta marka aan ku qoro hadda sa u jeedid qiimaha ay isoo bandhigayaan mid walba hadda qiimo gaar u waay mid $100 dhaho, mid $20, mid $100, mid $30 maalin walba midba qiimo gaar u dhaha. Marka adiga laga yaabo markii lagu dhaho $30 maalinkii bishii waxa ku soo bixiyay ilaa iyo ku dhawaad $900 ama wax fiican waa inaad si dhahdid. Dadka qaar waxay ku dhahayaan bishii hadda waa kana maalinka sadda kan sa u jeedid 6.5 senti. horta maxaa xaqaaiqa? Horta dadkan dad aan aniga hadda soo xushay ama aan bartilmaameysanayo ma marka aan YouTube ka search gareey automatic dadka isoo baxeen waa isla iyagayaan fiirinayna dadkan intoodii badan xitaa iyaga lafsad ahaantooda marka aad gudaha u sii gashid oo ciwaanadan ay ka hadlayaan lacag sameyntii wixii la midka iyaga xataa isku ma waafaqsan sababtoo ah waxaa laga yaabaa maanta inuu ciwaankaaga soo dhigo sida maalinkii $200 loo suubiyo, bir ciwaankaaga soo dhigo sida maalinkii $10 loo suubiyo, maalinkii xiga inuu ciwaankaaga soo dhigo sida bishii $10 loo suubiyo, maalinkii sii xiga $4,000 iyaga xataa qiimahooda fixed maan qiimo fadhiya maaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay analyze la idin tuso analysiskan oo kale hadda saa u jeedid qofkan bishii waxaan suubiyo dhahay $1,414 analysis kan maxaa ka saxa sa u jeedid inta waana ku tusi doona analysis ka saxda oo bishi iyo kan waxa uu yahay kan sa u jeedid in the selected period waa xilli caymanu asaga uu doortay waa waxay noqon kartaa sanad ay noqon kartaa 2 sano ay noqon kartaa 3 sano lacag uu suubi inay tahay laga yaaba ama uu badi sanad inay tahay marka analysis kan aad arkaysid ama lagu soo bandhigayo ma aha mid xaqiiqa oo hadda ku saleysan bishaasi bisha analysiski siduu u yaalaa inta laga garan karaa anaan ku tusi doona YouTube-kaygan ku geyn doona insha Allah. Horta anigu wax badan hadda kama sameeyo laakiin sida xaqiiqda jirtaan rabaa inaan ku tuso sababtoo ah kulamidan ahaa mar alla markii dhalinyaro la yahay hadda inta badan waxaa hadda la raadiyaa in income wixii meelo kala duwan ay ka soo galaan oo kale xataa hadda shaqo haysid in waxaas aad raadiyaysid oo waqti aad ku bixisid aa laga yaabaa marka waqtiga aad bixinaysid waqti sax ah u noqdo insha Allah. Maantaan hadda kala saari doona bur ibiyana loo kala bixi doona. Horta aan isweydiino macquul ma tahay in $1,000 hadda bishii laga soo bixiyo? Haa, macquul waa, wili ka badanaa laga soo bixin karaa ilaa $5,000 laga sameyn karaa. Laakiin sida iyaga noo tusayaan ma waxa baasha way sahlinayaan iyaga
anigana sidahantaydina marba inaan dhib kaaga dhigo, laakiin xaqiiqan rabaa inta ku sheego kadib adiga marka aad ku qanacdid kadib ku talagashid toos aad u gashid. Laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay kaaga dhigaan wax wax iska simbala bardhi $200 markuu qof ciwaankaaga soo dhigo automatic isaga dhufo, laga yaabaa wixii markuu u sheegsheegaya aragtid adiguna bilow inta sidahayd. Laakiin marka aad bilowdid bardhi $200 ama boqol iska daayay sinti xataa inay kusoo geli weydo, adoo shuruudihii buuxi sinti xataa inay kusoo geli weydo. Marka laga yaabaa in hadda aad sidhahdid hadda wixii la sheega wax jira maaha, horta waxa wax jira waa yihiin oo lacag waa laga soo biyaa, dadka sameeyna way jiraan. Xitaa waxaad arkaysaa dad Soomaali ah, hadda intaan ajaanibta la karin, Soomaali ah oo hadda qurbaha joogo, shaqooyinkoodii weliba shaqo fiican hadda dibadaha ka haysta, ama Yurub ha ahaata, ama Aasiya ha ahaata, ama Khaliij ka ahaata, ama Afrika ama Amerika, meel kala duwan, iyagoo jooga shaqooyin fiican iyagoo haysta, inay shaqooyinkoodii ka tageen oo social media u go'een. Taas waxaad ka garan kartaa haddaa social media marar qaar xitaa inuu ka wanaagsan yahay income ahaan kuwa shaqada kaasoo galo. Xuriyad ahaan marka la fiirsho, oo hadda tan adiga xor u ah maalinka rabtida hadda wax samayn kartaa, muuqaal ha noqdo ama post ha noqdo oo website aad soo gelinaysid, ama ha noqdo meel kale wax aad ku post gareynaysid ha noqdaano, maalinta doontidna waa dhaafi kartaa xuriyad ahaan iyagaa fiican. Anagana laga yaaba marka aan wax raadinayno anagoo shaqo haysan, waxaa laga yaabaa xuriyadda iyo waxa inta raadinayno waan isla leenahay, adoo hadda xuraa xaafadda joogo, waqtigaagii hadda adigoo free u ah, sidee lacag loo suubiya marka? Laakiin xogtan aad arkaysid dadka qaar ay kusoo bandhigayaan kuna fududaynayaan, sidaasi wax u jiraa maaha. Sida xaqiiqda waxa waaye, horta lacag intaad doontid, horta lacag ahaan ma laga midaysan yahay oo kunkii intaan ku helaa waxaas wax jira maaha. Midda xigtana, lacag hadda inta ugu badan inta ugu yar aan ku heli karo intee waaye? Hadda kun ma samayn karaa, kun ka badan ma samayn karaa? Waxay ku xiran tahay, tani waa sida ganacsiga caadi oo kale, xaqiiq waaye, sida ganacsiga caadi oo kale waaye. Waxay ku xiran tahay kastamaradaaday ku xiran tahay. Subscribe marka Google gareysid, subscribe micnihiisa horta macaamiil waaye qofkan inuu hadda ku rukunto oo si joogto uu kugula socdo, macnaha macaamiil oo kale waaye. Ganacsiga caadigana markaa fiirisid, hadda laba dukaan isku ag yaalaana waxaa laga yaabaa midna in maalinkii $100 caadi oo saafi oo faa'iida uu sameeyo, midna xitaa hadda $50 oo ama mushaaraadka oo dadka u shaqeynaya ama kiradii uusan soo saari karin maalinkii wayna isku dheggan yihiin. Maxaa hadda labadaa farq u dhexeeyo? Waxay ku xiran tahay macaamiilkoodii iyo kastamaradoodii iyo maalinka inta qafay u adeegaan. Dadkan waa sidoo kale waxay ku xiran tahay subscriberskoodii iyo viewerskoodii, maalinkii ilaa intay hadda view ahaan ay helaan ama soo booqato. Marka taa inaan isla fahanno waa marka iyaga se kuugu fududeynaya maaha inaad maanta samaysanaysid maanta $1,000 $2,000 $5,000 aad helaysid maaha, macquulna maaha. Adiga lafsad ahaantaada isweydii ma suurogelaysaa waxaas? Maya, sababto hadday suurogeli lahayd wax macquul ahaan lahayd hadda dadkii soo saaray ama dadkii wadamadoodii laga leeyahay waxaan hadda inooga horeyn lahaayo shaqo caadi cid ka shaqaysaa la weyn lahaa, marka waxna wax macquula maaha, wax suuragal ahayna maaha in bishii ama maalinkii intaas oo boqol ama kumanaan laga suubiyo. Dad ka samey way jiraan, laakiin waa dad bahashan subscribe fiicanna haysta, views fiicanna haysta, subscribe code wili million ku dhadhow yahayo, bardhayni intaasoo kun ay booqato, muuqaalada ay soo dhigaan xataa waa laga dareemaa, saacada marku u yaalo boqol kun, intaas kun ka badanaa hadda daawato. Boqolka kun marka ay daawato, at least celcelis ahaan qofkaa wuxuu ka helaa $150 ilaa iyo $100 uu ka helaa celcelis ahaan. Marka qiimey qof maalinkii $150 ilaa $100 samaynayo, hadda bishi intay u gaaraysaa, mar shaqo caadi intaas ma ka heli lahaa mar? Macquul maya, inta badan sida caadiga qof akademi oo hadda dhaktar ama waxyaala noocaas maahane, qofka caadiga normalka inuu intaa hadda xataa hadduu Yurub joogo samaynaya ila maaha, waa sababta hadda YouTube inta badan ugu soo go'aan. Laakiin adiga ka dhalinyaro ahaan, maadaama hadda bilow aad tahay, waxaan lagu sheegayo waxba kama jiraan. Qofkan hadda ku dhahayo bila intaan ku sameeyey asagu sax maaha, sababtoo ah asaga lafsad ahaantiisa fiiri, hadda gudihiisa gal oo asaga lafsad ahaantiisa qiimey, view fiican inuusan haysanaa laga yaabaa, wax fiican inuusan haysan, haddana uu ku dhaho kun iyo intaasa ka sameeyey, intan waa intuu asaga si gaar u doortay. Analyskayga aan ku geeyey si xaqiiqda aad u aragtid, analyska markaan ku geeyey channelka waa kanaa, analyskan geli doonaa analyska. Anigu nafsad ahaanteydii hadda saa u jeedid oo marwan saad la wada socoteen, shuruudaha goor horan buuxinay, xitaa agency waan dalbanay, waa laynoo soo ogolaaday. Hadda saa u jeedid
اسبوع كبدن واحد فرين يعني 12 مالين كده بعد عمل او غورتا غوري سيغور مهد جانوري لا تاني تدوبة دي هيد إلا حد يرتان سا أجيد هال دولار كان يوسو بي لياب مالهان أنه لياب يقول ماها لانتو أنه وكسو تلقالي أدو واحد اللي شيغا إنه سمح بك جرون وان أغا أو سابتان أدو كو شيغا إنه واحد كلام ماها سابتو أحدي بحش الغوفو ضي أنه هم إنه كو قاعد كينا ماها سابتو أحدي بحش الغوفو ضي واح سهلا لغاقر ديغو تسالي ميل هادا كو جرتو صدام كيلومتر كو جرتو هدي قف انت كله هو ماشي وي دوده هاي هل كيلومتر كوجرتا هدا اديغو يو قف كون كيلومتر لوغو شيكي اسكو نيد متيهين اسكو سي متيهين طبطا ادو waxaa laga yaabaa xogo inaad dhigasho badan aad muujisid طبطا ماشي waxaa lagu dhahay ku muuqataa wax yar ay ku jirta is dhigasho badan inay ka muuqato nasad ahaan taali hatta adoo hadda kun ku tala galaayo adoo hadda ku tala galaayo hal kiilomitir markii hadda bahasha lagu dhaho markii halka kiilomitir ay tagtid markii lagu dhaho 29 kiilomitir kala ku dhiman caadi ahaan niyadaad ka daalisaa daal ku hayna dareemaysaa laakiin markii qofkan oo asalkiisa horba ku soo tala galay 30 kiilomitir inay meesha u jirto wax daal la dhahay ma dareemay xitaa 29 kiilomitir hadduu jaro wili daalka ma dareemay sababtoo ah waxa u muuqato kaliya kiilomitirka 30 oo muuqda bis laakiin adigu waxa ku muuqday kiilomitirka 1 bisa ku muuqday waa sababta kiilomitir 1 marka aad gaartid daal aad u dareemi doontid marka taas maxaan kala jeedaa hada dar xaqiiqdu ku sheego ku tuso ku fahansiyo hada adiga ku tala gali doono marka wax marka aad ku tala galaysid wax daal aad dareemi doontid suudi hadii isbuuc ama bil hadii laba isbuuc ama isbuuc hal dollar kaliya la aan maraayo sabab aan hadda birthday maalin walba muqal aan usoo geliya maxaan ooga hari waayey sababtoo ah inta is dhaho bahashan sintis waxaan dhamayn waa hadda sintis ma dhama fiiri 0.08 maalin ka hore hal sinti iyo saddex taban hal dhibic saddex sinti waaye maalin ka hore 0.04 marka maxaan weli u sii wadaayo hadda muqal usoo geliya isweydi ujeedka horta marka koowaad aan u sameeyo horta lacag maaha in xirfadaydiin kusoo gudbiyo dadkan ugu faa'iideeyo wixii kaloo in kama hadda meesha ahna hadda shaqooyinkii wixii laga shaqeeyo in hadda qofka inkam kaloo ziyaada ama meel kale kasoo galaa inuu iska rabaa taana kasoo galaayna inay kasoo galaan laakiin wax hadda aan si toosa u rabo maha ku mid xigta aniga waa kusoo talagalay waxaan inay xaqiiq yihiin sababtoo ah intaadan wax hadda gudagelin koor baaris aa la suubiyaa baaris marka aan sameynaysidna hadda Google hadda wax gelisid ama YouTube hadda gelisid qof walba wuxuu ku soo bandhigaa sababtoo ah qof walba wuxuu rabaa asaga in hadda xogtiisi soo jiidasho ay yeelato la akhristo la daawado qof walba intaas uu raadinayo hadda marka aad fiirisid $100 kunba intaas oo $100 wax lagu dhahay wax kale maaha daawasha laga raadinayo bis laga yaa dadka qaar hadda in xitaa koorsooyin ay sameeyaan ay dhahaan hadda korskan qiimaheedu $100 waaye waxaad ku baranaysaa sida hadda bardhi $200 loo subiyo war macquul maaha $100 ilaa $100 adoo hadda bilow ah sabar ay kaaga baahan tahay dadka hadda aan ku dhahay shaqooyinkoodii ugu tageen iyo waxa seetay intee sano ay ku jireen fiiri adi horta waxa isaga degdegay intee sano ay ku jireen horta iyaga fiiri anigu marka bilo aan ku jiro maaha in hadda kun iyo laba kun iyo hadda aan raadi maaha ama janalka isaga jooji sida xaqiiqda markii bishi lagu dhaho qofku waxa la rabaa generalkiisa inay sidan soo baxdo hadda qofkan sa u jeedid in the selected period waa in the selected period wuxuu soo bixi weysa bil markii lagu dhaho bil horta waxa la lahaa hadda generalka ma xisaabiya 28 days uu xisaabiya sida normalka analyze ka youtube ka xitaa gal 28 days why your journal got inta soo views in the 28 days generalka wuxuu helay 35 kun iyo 142 view ah sideed ilaa tan kuma maalin u dambeeyay waa idin sheegay janalkii sababta sintiyaashu u sameynayo wax kale ma daawashadiisi oo jeeda alxamdulillah hadda saan kobac badan waay sababta marka inta gashid waxa arkaysaa inuu kor u socdo oo hadda maalmo qaar waxa jir jiray 200 300 ay daawan jireen alxamdulillah kobac badan waa hadda sameynaya marar qaar 1600 adiga laga yaabo muuqaalka inta aragtid oo is dhaadid hadda 300 200 ama maalinkii daawato maya total views aa lagu xisaabinaa inta janalka muqaala badan ay ku jiraan hor waatan idin kugu sheegay ama website kaaga xataa website xataa aan bedelnay xog badan ay ku jiraan
waxaa jaans u haysataa qofka mar allaale markuu kusoo booqdo inuu hadda janalka muddo isaga sii dhex jiro. Muuqaalka marku uu daawado kadib, muuqaalka kale haddana uu daawado, kan kale uu daawado, views badan, tira ahaan views badan aad ku heshid sida. Marka waa sababtan idinkugula talinayo in janalkiini ama websitekiini xog badan ay ku jirto oo aysan ku koobnaanin hal muuqaal, laba muuqaal, ilaa 10 muuqaal, aan bishi hal muuqaal aan soo gelina inaysan bahasha noqon. Saa u jeedid, WordCamp hoverskana hadda ku dhawaad 100 saacadood uu ku dhow yahay mararka qaar. Waa kaa oo hadda WordCamp hovers 7 bilood iyo 7 maalin, June 1 ilaa January 7 waxaan sugaynay 4,000 saacadood. Laakiin wixii ka dambeeyay maxay dhashay fiiri? Maalinkii 100 saacadood ku dhow, 100 saacadood ku dhow inay hadda daawato. Saa u jeedid, 100 saacadood marka ugu yartaa 60 saacadood waa. Laakiin markaasaytay 20 saacadood if inaadira ku gaari jirin. Isbeddel waa kaaga muuqda, soo maaha? Haa. Marka janalka kobac uu sameynaa, kor uu soconaa. Saa u jeedid xataa intay kaaga muuqata, inta aad shirkadda ama dadka analyst-ka ay filanayeen ka badana hadda uu sameeyaa janalkii 1800 saacadood la daawaday, waa hadda 28 maalin u dambeysay. Aniguna hadda 4,000 saacadood intaasoo bil aan sugay, haddana 28 maalin gudahooda intaasaa ku daawatay. Muhiimadda hadda intaa inaan sharaxay maaha, analyst-ka inaan sharaxay maaha. Waxa aan ku sharaxayaa waxay tahay qofkan in the selected period xilli cayiman uu doortay. Marka anigu meesha la 8 saacadood ay tahay, waan ku dhihi karaa janalkayga asagoo hadda janal yar ah maalinkii waxaad daawatan ku dhihi karaa waa maalinkii aad daawatan ku dhihi karaa haddaadan wax badan ka fahamsanin, sababtoo ah waa iska aad wixii la doonaa la iska sheegi karaa. Waxaan ku dhihi karaa janalkayga bishii ama maalinkii waxaad daawato 100,000 oo qof. Macquul ma tahay? Haa, meeshan taariikhda ay ku qoran tahay aan geli doonaa, waxaan ka dooran doonaa custom iyagu meesha ay tagaan aan ku sheega. Hadda meeshan your journal godka oo si default 28 days-ka way iska bedeli doontaa, adaana arki doono. Waxaan ka dhigi doonaa code oo kale. Inta horta code waxaan dhihi doonaa lifetime. Kadib meeshan custom inta ka doorto ilaa iyo code-da. Sa u jeedid, inta maxaa ku qoran? In the selected period, xilliga cayiman oo adiga aad dooratay, in the selected period waa kii hadaayay. Ilaan waxaa la rabaa inay in the selected period ku soo bixin. In the selected period adiga caqli ahaan markaa fikirisid, xataa fasiraad ahaan muxuu noqonaa? Xilliga cayiman oo aad dooratay waay. Qofkas marka ku dhahay intaasaan ka sameeyey, analysis sax maaha. Waa analyze muddo sanado iyo lamida uu soo ana oo uu isku keenay, uu asaga u doortay, uu barmoonti kaaga dhigay. Barmoonti suuragal maaha. Waxay suuragal ku tahay oo keliya hadda dadka maasha Allah oo hadda dad badanna ay ku xiran yihiin, Allah u ziyaadiyo dadkan kale, xataa Ilaahay hadda meesha ha gaarsiiyo waxa ay sheegayaan oo afka ay ka sheegayaan xaqiiq Allah oo uga dhigo. Laakiin sida hadda dadka ay wax fahansiinayaan maaha. Waxaa la rabaa qofka inuu runta sheego, xaqiiqda uu ka hadlaa fiican. Marka analyze-ka sa u jeedaa duu isbedelay in the selected period, sababtoo ah anaa doortay waqti cayiman oo aan doortay waay. Laakiin sida default marku uu yahay, waxaa ku soo bixi doonto 28 maalin u dambeysay. Taa waa isla fahanna umalayna. Waxayna ku xirnaan doontaa xitaa dadka meesha ay kaasoo booqdeen. Laga yaaba lafsad ahaantaada muuqaal aad maanta soo gelisay inay 1,000 qof kuu daawatay, mid kaloo beri aad soo gelisay 1,000 qof ay kuu daawatay, haddana isku qiimo aysan sameyneynin ama isku lacag aysan sameyneynin. Xaqiiq waay, way jirtaa, sababtu wax kale maaha. Waxay ku xiran tahay viewerskaaga meesha ay kaasoo booqdeen iyo inta saacadood ay ku daawadeen. World time hours wax loo yaqaan. Qiimeyn dhabaa la suubin doonaa kadib hadda intii markaasaytu uu muuqaalka mutaysan yahay. Anigu hadda wax sintiyaash u sameynaa anoo 1,000 qof ay daawato wax kale maaha. Laakiin berday inta qof oo daawato hadda 1,000 iyo maalinkan waxaa daawatay 1,600 saacad ahaan uu ficnaa 88 saacadood oo hadda ku dhow weliba 100 saacadood ku dhow. Haddana qiimo ahaan maxaa soo baxay Sunday iyo fiiri analyze-ka inta Sunday Saturday. Sunday waa kana xitaa hal senti ma dhamin, 0.06 wax kalab maaha. Sababta waxay tahay audiences-ka wax loo yaqaano dadka soo booqanaya channel-kiigu waxay geography ahaan ama ay joogaan location ahaan Soomaali waa, ilaa intee xad, ilaa intee ah 80 ilaa 100 kiiba Soomaali ay joogaan. Saa darteeda qofka Soomaaliga joogo oo adiga aad ka mid tahay laga yaabee haddii maalinkii 100 saacadood kaliga xataa hadaa ilaawatid
هل سنتني إيه مسوي قال هسه هل سنتي هذا ويرتاي مسوي قال صدق وحن مونيتايزيشن كلا دهاي صومالي كما شقيو حتى قفكم مركو فرنا اللوكيشن كيس انو بدلوك وخصبين يعني ادرس وضن كلا وكليو وحن مونيتايزيشن كلا صومالي كما شقيو اوكي سنتياش اسكو امادم سنتياش واخ كلا كوم ايمانين دد كان كلا صومالي دو اه ده قربها كو نول بعد سا اوجيديت ايتوبيا كلا كينيا كلا مراكو كلا جيبوتي كلا او حد حتى ايغا لفسد انت برسنتج كو وسن حل دمين وحي اي داودين واي حد كبرن سيديتن الى بقول كان هدي قربها جوجي لهاي مركز waxaa laga yaabaa maalinkii hadda $5 ku dhawaad inta ka sameeyo laakiin hadda sababtan looga sameeyayni wax kala maaha dadka Soomaali jooga wax lacag ku heli doonti taa hadda ku sii bishaareyso waa waxyaalaha aan kuugu sheegayo xaqiiqdan ku soo bandhigayay kamid tahay hadda ku sii bishaareyso wax lacag ku heli doonti zero hadda qalid wheel house hoso barolo asif yaan oo gaadle xitaa wuxuu sameeyay comparison ah بقولك كون قفك سوماليا سجارة أتسي أنا ليس كيس الصحنة تحقيق قفك أو جهاد لي أو أنت أنا هاد إذن لها اللي حقائق بدن يمال بدن عن سورة الرادي هذا واحد بدن وطبع أو ضد كل وجود بين كره هذا سورة دي كدي بان إذن لي مال مركب قفك حقيق نبو هذا كهاد لي أو وحو حتى كمباريزم كوسو بي أجانب قفك لو أجنبي أصلا أنا سيدا وكل حكت السيد نبو شو بندقي يأصلا يو سبر بندقي مركب وح كافي كلا ديريا qofka hadda boqolka kun oo kale wuxuu ka sameeyay suu asag soo bandhigay adiguna dib u daawan kartaa $198 uu ka soo biyo boqolka kun qof oo daawatay $198 bis boqol kun qof oo daawatay qofka ajnabiga wuxuu soo baro ilaa $405 meelas amal ku soo biyo boqol kun daawatay maxaa hadda u dhaxay farqi ah afar meel markii loo dhigo oo qofka lacagta u sameeyay meel kamid uu hadda ninka soo biyo qofka ajnabiga lacagta u soo biyo afar meel markii loo dhigo meel kamid uu hadda qofkan soo biyo wax kala maaha asal waliba wuxuu ahaa 50% Soomaaliye joogay dadkiis location aan marka sadarteeda qiimo badan hadduu kuma heli doontid youtuberiska Soomaalidan intooda badan waa sabtaysan hadda ku ajaaniinta qiimahan isan u gaareynin oo listiyada hadda lacagta ugu badan dadka sanadka ka sameeyaysan ooga soo muuqanaynin marka taan is loogaano analysiska viewerska waytam hawariska iyo waxa ay ku xiran tahay iyo geography ahaan meesha ay dadka ka soo booqdaan marka xaqiiqda waxay tahay ku sii talagal bahasha sida lagu sahlinayo maaha anna waxaan ku dhigi doonaa sida dib lagaaga dhigaayo maaha kaliya ujeedku wuxuu ahaa in aad ku talagal aad muujisid oo aad ku sii talagashid wax aad ku talagalsan tahay in aad hadda dalakh aad dhahdid oo marka hore aadan dalakh iska dhihino lacag badan isa kaaga bixin laga yaabo dadkan inay hadda qarash badan ay kaaga qaataan oo ay ku dhahaan kooraska iibso oo $100 meelaha ahda ay ku dhahaan iyagu waaran $100 way suubiyaan maalinkii sababtay ku suubiyaan wax kala maaha iyagu hadda dad badan aysan aqoonin mashruuc hadda dadka ay lacag ooga sameyn karaan isoo hindisay oo ah $100 sida hadda YouTube lagu soo biyo isagoo faahfaahsan iibsaal u dhahaa isla iyaga ayaa $100 hadda koors kaaga dhigaan adiga $100 inaad bixisid ku khasbanta si hadda oo aad isku dhahdid birthday meel aad $100 aad ka heli doontid aad heli doontaa birthday il ay $100 ka soo gali doontaa hadda baran doontaa hadda $100 bixid aad sidaa asaw mar sidaas u $100 birthday ku soo biyo aduuna ka soo biyo ee maaha inuu online ki iyo YouTube ki wixii ku soo biyo online wuu dhigi karaa sababtoo ah adigu online hadda isku barateen online uu fariinta kugu soo gaarsii online aan hadda koorsada ugu iibsatay marka adigu ka soo biyo maaha YouTube iyo Google iyo wixii AdSense inuu ka soo biyo maaha taa ayaan ku guda jirnaaye inuu hadda $100 adiga ka soo biyo adna isdhaahay hadda $100 koors ku iibso kow $100 koors inay kaaga baxdo haddana wuxuu laga yaa inuu ku dhaho domain name iyo host iibso oo ugu yaraan $60 $40 ay tahay markii ugu yartahay dad discount ku soo gan hata ay ku dhahan oo laga yaa hata waxyaala features qaar ay ka maqan yihiin sabta sida caadi $60 ka sii badan way okay inuu hada domain kaasi waxas iibso ku dhaho aad iibsatid website ku sameeyna hadana kharashka bixi inuu ku dhaho aad bixisid kadibna wixii ay noqdaan hal bacaan lagu lisay oo syntiska markaad aragtid aad ka niyad jabtid markaan wad waxaan ku dhahay waxay tahay ku sii talagal marka hore sintiyaashana ku sugaayo sababtoo ah YouTube viewerska Soomaalida ka soo booqata xitaa haddii 100 kun maalinta Soomaali ay ka soo booqato inaadan sinti ku helin ku sii talagal anigu waxaan dhahay maaha xitaa dadka sida dhabta xaqiiqda ka hadlo way ka hadleen goor hore ay ka hadleen waana muuqaal gaar ah ku tilmaamay waa hadda muuqaalka markaan si fiican u daawaday mid xaqiiq u ilaa ka sababtoo ah anigu waxaan adaawtin waa daawadaa sababtoo ah dhalinyar idinka amalanahay income hadda shaqadii iyo maalihii kale wax ka duwan waan sugeynaa dhamaanteenba marka inta dhalinyaro la yahay hal dadaalay inaga tahay waa sax marka hadda ma kuwan amal waa iska fiir fiiriya
لكن انسان حقيقيا انو اوغا هذا سي فيريا بل وحون كلا هذا كسي هل وحا ايشيه محاكم معقوله وكلا انو اسدهايو marka hada saasa idin kugu soo gudbiyay insha Allah inaad ila fahantaan isku daya cidna target kuma nihin cidna hada kuma niyo jibinono oo hada cidna kuma niyo jibinono ee hadafka ay ka leedahay inay hada youtube ama social media kale ay lacag ka sameeyso waa ku sheegay waxay ku xiran tahay waxay ku xiran tahay viewers ka ma aha subscribers ka subscribers waxay ka caawinayaan oo kaliya in hada dadka ay kugu soo xirmaan muuqaalka soo dhigtid uu ku sii gaaro macna dadkaas macaamil ay ku noqdaan macaamilki asagay ku xirantaa markay inuu haddii ku daawado ama in kale ee 1800 iyo hada waxaan macquul muqulata hadii dadka sameeyay way jiraan laakiin sida hadda anagana loo tusaayo ama na loogu sahlinayo ma aha inta soo soo gabagabeyna wa ila fahantay maano sida loogu sahlinayo ama sahal lagaaga dhigaayo ma aha laakiin lacag waa laga soo biyaa qiimaha ay sheegayeen qiimaha sax dadka sameeyay way jiraan laakiin inay ku fahansiyaan waayo ku dhahan macaamiishaada ku xiran tahay dukaan maanta ay macaamiishiisi ama investmentiga macnaha maalgashiga bakhaar in dukaan horta isku qiimo sameynayaan maya sababtoo bakhaarka dukaanku uu ka weyn yahay kow uu ka weyn yahay hadda sidoo kale jumlaana looga adeegtaa laakiin qofkan tafaariiqa looga adeegtaa adigu tafaariiqa tahay markaad bilaabaysa sababtoo 100 qof 1000 qof kunkii hadda ya Allah ku gaaroysa berdhay kun qof viewer birthday ku gaarisa kunkii aad Soomaali ka soo booqatay maxaa heli mar si xitaa ma helaysin laakiin markii hadda qofkaas oo kale oo hadda bakhaar amal inuu furanta oo kale waay hal milyan qof ku xiran ama ku dhawaad milyan ku xiran haddana maalinkii 300 kun qof amal aad daawato ama nus milyan ku dhawaad aad daawato asay adiga markii isku qiimo ma noqonaysin maya maya inta xaqiiq inay kuugu filan tahay rajayna insha Allah oo dib dambo waqti badan iyo kharashaad badan aad ugu bixin doonin haddii ku bixinaysid inay noqdaan wax adiga si ku talagalkaaga aad u gashay kuna sii talagashid waxaan si degdeg taa lagu sheegayo lagu sahlinayo lagu dhaa intaas aad bishi ka soo biya iyo oo qaabka hadda sida hatta eray ahaan markay dhahayaan ama emotion code dareen ahaan markay ay sheegayaan wax dhanba simbale ku la noqonay riyaal maalmeed amale ku la noqonay marka riyaal maalmeedkaas ka toos oo hadda adoo baraarugsan baasha gal ama isaga har wax ka dhaxeeya ma jiraan insha Allah intaas ku shukuwa muqaalka duu dheeraadayna kale wax ku faa'iido waay illa inta hadda soo gaartay kale insha Allah xaqiiq badan waa teeshay si hadda dadka kale aad ooga duwanaatid insha Allah comment inoogu soo far waan dhameystay marka ugu horeysay noqon doontaa aan idin kaga soo falcelin doona insha Allah sababta intan channel ka furay hada falcelin xitaa like love iyo waxa hada midna ma saarin laakiin biin dadku qabtay way jiraan insha Allah comment iga isku soo qor marka ugu horeysay ku soo falceliya noqon doontaa waan idin kaga soo falcelin doona insha Allah haddii kadib ni toosana ku soo falcelin doona hadu Ilaahay yiraah marka waa mahadsantiin dhamaantiin sida min bilow ilaa dhamaadkaad u daawateen waan idin kaga mahadcelinaa aad iyo aad u mahadsantiin hada bilahi tawfiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu muuqaal kaloo kan ka xiisa badan ayna wada balana jimcihiina midkan iyo mid lamid ah iyo waxyaalo kaloo hadda dhalinyarta ama dadka faa'iido u ah idin soo gudbin doonaa insha Allah.